iyada oo baryahan u dambeeyay deegaanka Batalaale ee ka tirsan gobolka Saaxil ay dadweynaha ku dhaqan gudahan gobolada Soomaaliland ay jagooyin aad u waaweyn goobahaasi qaar koodna ka iibsanayeen halka qaar koodna uu maamulka dawladda hoose degmada Barbara hore u siiyay ayaa waxaa jirta in dadka deegaamadaasi kula goobaha ganacsiga sida Hotel Mansour ee magaalada Barbara inay ku turkayeen xeebta Batalaale gaar ahaan badda iyagoo goobahaasi ku beeray dhir isla markaana damacsan inay goobahaasi xidhaan oo ay ka dhigtaan goobaha ay iyagu ku ganacsadaan isla markaana ay ka kireeyaan dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya magaalada Barbara. Waxaan arrintaasi ka hor yimid maamulka dawladda hoose ee degmada Barbara waxaana maalintii shalay goobtaasi laga guray dhagxaan aad u tiro badan oo maamulka Hotel Mansour ee magaalada Barbara ay goobtaasi dhigeen isla markaana ay damacsanaayeen inay ku xidhaan xayndaabna ugu samaystaan inta ku beegan hoteelkaasi ee badda eegaysa. Waxaana la sheegay in goobtaasi laga xidhxidhay dadkii goobtaasi ku hawlanaa inay dhisaan, sidoo kalena waxaa iyagana xabsiga loo taxaabay maamulka hoteelkaasi iyagu hawshaasi ku hawlanaa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Barbara iyo qaar ka yimid gobollada kale dalka oo maanta aanu kula kulannay goobta Batalaale badda ee loo soo dalxiis tago isla markaana lagu dabaasho oo aanu wax ka weydiinay arrintan ayaa uga digay cid kasta oo arrintaasi isku dayda, iyagoona ugu baaqay in xeerka caalamiga ah iyo ka lokalka ahiba dhigayo in aan badda loo jirsan 200 mitir ama 200 tallaabo, taasi oo badbaadin karta hantida ganacsadaha goobtaasi kule goobta ganacsi iyo waliba dadka u soo dalxiis tagaya. Dulmiga dadkan maanta doonaya inay ku qaadaan gobollada ama in badda ay ka xidhaan waa heer caalami ah. Looma baahna 200 mitir oo tallaabo, looma baahna wax ka yar badda in loo jirsiyo. Ninka yidhi waan xidhaya bariishyaa ka dhigaya waan goynayaa, wuu khaldan yahay, habeenna muu jirin adduunyada. Ha la baneeyo badda 200 mitir, ha loo baneeyo meel walba sidii dawladda hore ama xeer caalami ah ama dawladda ah. Waa briish loogu talagalay in dadku ka dabaasho maro, baabuurtu isu tallaabaan, magaaladu ka faa'iidaysato. Waa madnuuc waxaas oo kale. Yaa la odhan nin baa leh maanta dalka? Anaa lacag loo waan xidhanayaa, wax suurtagala maaha. Niyow soconna mayso, xukuumad baa dalkan ka talinaysa. Waxa ay ka odhanayso iyadaa qofka bini'aadmiga ah oo siinaysa intii ay siisay qofka dhaafaa isagaa khaldan maanta. Fakarkan waa fakar aad iyo aad u khaldan, waayo badda waxay leedahay nimcooyin fara badanna way leedahay, khatara fara badan way leedahay. Khatarta fara badanna marka loo eego badda Soomaaliya waa ka kaca. Maxaan ku dhahdaayay markay doontay iska soo kacdaayo magaalada dhexdeeda inaa ku timaadaa, taasi waa khataraha in loo soo dhawaada badda laga fogaada 200 mitir 300 mitirba waa muhiim badda laga fogaadaa. Xagga nimcadan kale dabaasha iyo dalxiisayaasha waxa weeyaan in qof gaar ka yeesho umadda Soomaaliland iyadana waa fakar khaldan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsadaha iyo ganacsiyaasha kale ee soo socda doonaya badda inay ku soo dhawaada ama si gaar ah iyagoo dhisma ag dhigtaan, waa fakar khaldan. Tallaabadana waxaa waajibay xukuumadda inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaada si ay u noqoto badda ay la wada leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland laga wada siman yahay. Qof allaale qofka u baahdaa xuquuq gaar oo laga wada siman yahay waa in loo soo wada jirsado inay noqoto. Anigoo ah Shirmaarga Maxamed Liibaan, ahna maayarka ceel Gardi, waxaan u sheegayaa ninka Mansour leh ina haashi ilaan badda laabtir loo tirsado sida kootada ugu xidhay raashinka iyo cuntada iyo siminaarada, inuu baddana siminaar ugu xidho, koota ugu xidho, uu dadka ka kireeyo waa xaaraan waqdaa. Waxaan u sheegaynaa markaa ganacsatadu in iyo maayarkuba ilay arrinkaa si degdeg wax ugu qabta. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu weli yahay Ismaaciil, waxaan ahay dalxiise, waxaan ka imanay anigiyo classmatekayga iskuulkayga magaalada Buur. Markaas waxaan u soo baxnay xeebtan Barbara ee Batalaale, waxaan aadna nagu soo dhaweeyey magaalada, waxaanan la kulannay baddii si fiican baan u imanay. Waxaa jira dhismayaal iyo magaalada kusoo badanaya oo baddii loo soo dhowaanayo. Waxaan ka hortageynaa inaa badda sideeda lagu daayo wixii dhismaana 200 mitir loo xigsiiyo sidii caalamka kale. bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa cabdixan cabdishe cabdilaahi, waxaan ahay dalxiise ka imiday Borama, halkan u imiday inaan dalxiis maanta oo aada u faraxsanahay anoo la socdaa dadi classmatekayga Alaqsa ka imanay Borama. Aada baa lanoo soo dhaweeyey run ahaantii, dadku aada bay noo soo dhaweeyeen, dhalinyar, dad waaweyn, cid kastaba aad bay noo soo dhaweeshay.
ميل كستو تراديشنال اما مخاناني ان دقن هروسي لهيد بربرا سفي عام نوغو سبوغني وان سارغني ددكي واد بو ماتسن سي نو سو دويين استفعن نو سو دويين لكن هل ميد هل كان ميد ان سيدا ددك كلا اما خيبها كلا ددك اي قسمين وحن رجينا سيدا مخاناني ان لا شيغيو ان مخاناني ان 200 كيلومتر بد لو جيرسي دسمياشا ما هان ان مخاناني بد لو سو دويو دسمياشا sidoo kale mar aanu hore wax uga weydiinay arintan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan ayaa waxa uu ku tilmaamay arintaasi inaanay marnaba dhici karin in cid gaar ah oo ganacsata ah ay xidhaan xeebta Batalaale ama beachka Batalaale ee magaalada Berberi qaniga ku taa isla markaana ay dadku u soo dalxiis tagaan laguna dabaasho xiliyada kulaylaha iyo xiliyada kaleba ugu faana ba waytan ee dadku shacabku ku dabaasho qof kasta oo aqligi leh oo garaad lana إن أنا صرت جلها هين إن أنا كهلا حرام، مس واحد صرت جري معها، دي دعوينا ده واحد هو فيلم دي هون تذكر أي حرام ولا خلاص سوق هذا قبض، تود هوسة ليه هي مرشة بترى لو لقى بقى سوق هذا طلابنا كقاسة، مر كورونا درت أنا قاف صحن يسوي كذي ما هي بيج كده حنوف صحن، إن درت لو قبي هرو، أنا هنا كقريب كلا ده الشعب من كقريب كلا، لكن أنا وارون تعود وهم بليني يا، واحد كستا كجوهر من يا سيستم كيو حرام مرشة عاد. محمد عبد الله صوفريست الصومالي شانل مقالة بربراء